war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in dowladda federaalka ay ka dalbatay golaha ammaanka ee qaramada midoobay in gebi ahaanba la joojiyo lana xiro xafiiska kaalmeynta soomaaliya ee qaramada midoobay oo ansom loo soo gaabiyo iyadoo markaasina la tixgelinayo mudnaanta ay dowladdu siinayso hanaanka dibudhiska iyo soo kabashada dalka soomaaliya oo soddon sano ka badan <imitation> colaado kusoo jiray wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya axmed macalin fiqi ayaa war-saxaafadeedka uu soo saaray ku sheegay in dowladda ay si rasmi a uga codsatay si deg deg a in loosoo gebagabeeyo howlgalka ansam ugu dambeyn bisha oktoobar ee ay sanadkan aynu ku gudi jirno isla markaana dowladdu mar kale aysan dalban doonin in la cusboonaysiiyo mandate-ka howlgalka qaramada midoobay waxaan jeclaan lahayn inaan uga mahadcelinno taageerada iyo iskaashiga ay noo fidisay ansam intii ay shaqeyneysay dadaalka iyo howlkarnimada howlgalka door muhiima ayuu ka qaatay horumarinta nabada xasiloonida iyo horumarka dalkeenna ayuu wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya ku yiray qoraalka u soo saaray si kastaba ahaatee codsiga dowladda ayaa imaanaya wax yar kadib markii ergega gaarka ee qaramada midoobay katriona linga haweeneyda lagu magacaabo ay ku dhawaaqday inay soo afjartay joogitaankeeda magaalada muqdisho oo muddo hal sano ay haysay xafiiska ansam oo ay ka ahayd madaxa iyo ergega gaarka ee arrimaha soomaaliya u qaabilsan katrina linga oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka ingiriiska ayaa noqonaysa ergegii ugu waktiga gaabnaa ee soomaaliya loo soo diro warar kala duwan ayaana ka soo baxaya bixitaankeeda ee ay ka tegayso da. dalka soomaaliya katrina linga ayaa muddadii ay ahayd ergega qaramada midoobey waxa ay ka shaqaynaysay arrimo dhowr dhinaca soo kabashada heshiisiinta ee dagaalbeeleedyada iyo dhinaca dibuudhiska dalka ay ka mid tahay laakiin haweeneydan ayaa loo jeediyay eedeymo badan oo ay ka mid tahay inay si hoose u taageeri jirtay qadiyadda maamulka somalilan ee gooni ugoosadka waxaana markaasi ay ku fashilantay inay gudato maandateka ama waajibaadkeeda qaramada midoobe ee usoo egmatay howlgalka qaramada midoobe ee soomaaliya ayaa la bilaabay labadii kun iyo saddex iyo tobankii markii dalka uu ka baxay kumeelgaarka ee la doortay dowladdii hore

h ku shubay olymaba ku jiroliyooyinkan hadda socdo haddaan anaga makaanig nahay aadaan uga wararna oo emaratis <muchos> oil mi isticmaashid miaarts oilol aan ahanaarig aa kua